안 될 걸까? 문자한테 돈을 안 될 걸까? 아무도 그 말이야. 돈을 안 해주면 잘해. ra'iisul wasaare soo dhawow adiga iyo wafdigaaga soo dhawaada waan ku faraxsanahay inaad timaado galmudug nagu soo booqato waqti ku habboon waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow mar kale in badan ku soo dhawow galmudug deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay lagaa sugayay soo dhawayntaada aad iyo aad loogu diyaarsanaa waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaado na soo gaarto talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kale guur ah inaad galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimadeeda iyo u leedahay miisaankeeda wixii talooyin iyo iswaraysiba noo dambeeyaan waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow dadka reer galmudug oo dhan runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhaweeyey galmudug magaalada dhuusamareeb waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka ku nool galmudug gaar ahaan dhuusamareeb waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin marka xiga booqashadan aan maanta ku imid galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeysa wada tashi oo igu ku xigto u kuurgelidda xaaladaha dalka uu maray oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne qoorqoor meel isla dhigno hadduu alla subxaana wa tacaala idmo waxaan leeyahay mar kale waa mahadsan tihiin shacabka reer galmudug oo ugu horreeyay madaxweynahooda wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegay doonaa hadduu alla subxaanahu watacaala idmo doorashadiina saan hore idinkugu sheegay dalka doorasho ayuu galay dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sida lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo shacabka soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin doorasho ayay u ooman yihiin fadlan fadhiga ha laga kaco hala bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo marxalad degan oo xasiloon adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay